الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. وعمر كلا إيا برنامج كيني سوغانتا نوصو ديارسي برنامج أقولات كتارس. waxaanu ku guda jirnay afka maldahan iyo qaybihiisii waxaan soo qaadanay dhowr qaybood oo hore hadda waxaan u guda galay waxaan ka soo hadalay qofayn buunbuunin eekeeya silan sugan iyo shareere maanta waxaanu ka bilaabaynaa qaybta la yiraahdo lagaado ama quusin. lagaado ama quusin waa suugaan badi u taala qaab dhaliil dadbana qof baa la dhaliilaya masal la raba in la sheego qofka dhaliishiisa abdo been ma sheegtida runta barashadeeda balaka hor joogta laba dhaliilood buu sheegay mar beenaale marna bakhayl laakiin haddana uu u dadbo wuxuu abdo been ma sheegtida runta barashadeeda balaka hor joogta mana tihid bakhaylkii bixin quuri mana tihid bakhaylkii beesa quuri waaye waxaad bixin lahayd baad adigii u baahatay mar labaad nin buu leeyahay waa dhaliila badan tahay laakiin ma laha adigu waa dhaliila badan tahay wuxuu leeyahay inaad dhaliila badan tahay waxa lagu garanayaa kuwa kula jooga kuma odhan in dheer garadka waad ka ag fogaataay waxaan idhi aqoon laawahaad oday ka yeeshaa kuma odhan inta kugu taal waa intaa tire waxaan idhi sidaan kuu aqaan uunku kuu baray waa suugaan aad u xeel dheer afkuriye ilaahay naxariisanaa ka waraabiye marka qofku waa saaxiibkii baa leeyahay hadduu qof ehlo cilmi iyo ehlo caqliga la daris yahayna waa qof cilmi iyo caqli leh hadduu inta maran la joogana waa qof maran macnaheeda waa lagaado waa qoosin waxaa ka mid ah suugaanta dayro aan soo qaadano oo loo yaqaan iyo maxeerana waa la yidhaha dayro waa wax inteeda taban la sheegayo ama inta liidata iyo maxeerana waa wax badan oo yaraan lagu tilmaamayo haddii la yidhaahdo qof biyo shubay war biyaha iyo maxeeri waa yaree ay macnaha tarshiil qofka waa laga dayriyey uu liitaawi macnaha qof xanuunsanaya war ninkii hebel ka waran ninkii hebel anigu ma araga laakiin hebel oo ka yimi baan arko uu ka dayrinayay macnaha aad buu xanuunsanayay ninkaa hebel ka waran ninkaas reerkooduba way dayriyeen macnaha waxba uguma fille way iska iriyeen marka dayrada waxa ka mid ah dayro calaacal way noqotaa ninkii dhaliilay lahaa adduunyada waan ku soo ambaday halkii la abuuray maan iman dayrada waxa kamid ah ninkii gabadha guursaday gabadhiisu gabadh buu doonay uu ka yariidiyay xoolo bixiyay nin baa dabadeedna ku yiri gabadha aad guursatay in hebel bay waa hore kala tageen oo gabadh caynkaas aad buu uga naxay dabadeedna markaas uu carma shubo kolkay inaan ahayd calafku soo gaadhiyay cilada badan korkii lagu arkaa cawda loo jaray ceeba sheegi maayo allah maxaa cudurro hooseeya marka inagu dhul carmasha ma dhaliilayna rag badan oo qeyr mas'uul ah jiray hablo wanaagsan oo nadiif oo waqtigu isu keenay kala tagaane laakiin macnaha dhanka taban buu ka istaagay waxaa ka mid ah dayrada Yuusuf Barre gabaygiisii uu inamadu adeerka u yahay kula taliyay gabadhu ka dayrinayay gambar lagu fadhiistay midaan gaadha fidinaynin garcadaayadii rootolkay taanu gogol haynin ganuunka iyo xeedhada midaan goora laba dhiibin een geedka laga naadinayn guuran kala aado gabadhaan martisoor lahayn oo soo dhaweyn lahayn oo gogol dhigeen oo dadka soo dhaweynin iska daayay wuu ka dayrinaya maarta marka dayradu waa dhaliil dayradu waa waxa ka taban laga eegay waxa kamid ah suugaanta kala soo qaadanayno kuwa ugu culculus durxul waa loo durxulay labadan eray baa waxa la yiraahdaa duurku waa kayn xuliduna waa dhaxmarid marka waa qofku markuu duurka dhaxmarayo wuxuu u socdaa jirid ka talaabsaya dhulka taala laan ka fororsaya geed ka hori mid geed ku soo horbaxay wadadii uu maray ka weecaya qofku markuu duurka marayo toos ma socdo laakiin markuu banaan marayo waxba ka weecan maayo marka waa hadalaanta qofka loo wado toos loogu oranayna wax la sii marinayo gabadh waa la dhaliilaya gacalkeed haweyde haday geenya ka hebado
oo haayir nooliba yaqaan heelka ay mirato heensaha inaad kala baxdaa soo hal garan maaha u dhaliilay gabadha. waxaa ka mid ah duurxulka inta geedageedu waa qisbaa ugu guduud roore hadday gaajo xooluhu qabaan goosan ma hayaane galka sirow raadcada maalintii la isku soo gaadhay neef yahow guduudani midkii gaabiya tahay ee iskuunkuunkii xamarow maxaa gegida kaa raacay. waxaa ka mid a labadeenu hadda tusaalayaasha bilowgaba kusoo qaadanayna gamaankiinan badan faytinow gobolba waacayn qaar baan ka gooriyo ka goor godolka daynayn qaar baan garmaamada la barin gaabisna u dhalana gabax lagu shakaaliyow sangihii gaabi orodkii. marka duurxulku waa hadal daboolan oo cidda lagu odhanayo aan toos loogu odhanayna wax kale lasii marinayo. geelaan dhaqaalaynayeen dhoobirka u qaatay dhankii uu foofaba geelaan dabadhu yaalaya xalay dhimatay geelaba hashii ugu dhag roonayde haddii uu libaaxigala dhacay kaba dhag taageenee dhurwaabaa calfaday qaalintii dhiilka loo culay inan buu dhaliilaya. waxaa ka mid a aan soo qaadanaynaa sarbeeb. sarbeebta iyo duurxulku si waa isugu mid laakiin marka la dhiganayo suugaanta oo kale sida manhajkan 2016 qornay oo kale ku jirtay waxa la yiraahdaa qaab su'aaleed hal xidhaala suugaaneedka oo kala sarbeeb la yiraahdaa. shifo waxaan lahayn oo la cuno sheeg hadaad garato. shifo waxaan lahayn oo la cuno sheeg hadaad garato waa hal xidhaala su'aal jawaab u baahan. shifo waxaan lahayn oo la cuno waa maxay de waa xaaraanta kulayl iyo unbaa laga sii qaadaa uun iyo caafimaad darro iyo cudurro mooyaane xaaraani wanaag iyo dux ma leh. waxaa ku jira su-aalihii ay isweydiinayeen gooni xaaji caliye sayid maxamed cabdilla xasane hal xidhaalaha ahaa niman yahow ciraab laguma kaco caraf la-aaneede cod xidhaalo oo wada cajaba caynan ka xigaajo wax cadoo madoobaan arkay care ayaa sheega. sayidkaa weydiinayay deedna gooni baa yidhi annagaan ciraablii ku kicin curuf la-aaneede cod xidhaalo oo wada cajaba caynan ka higaajo wax cadoo madow ina carow sow indhaha maha indhaheenna cadaan iyo madow isugu jira. waxaa ka mid ahaa waxaan wuxuu yidhi oo caabudka iyo caasiguba waxaa ku jira gooni xaaji cali su-aalihiisa iyo sayidka todocyo uu odhanayo todocyada uu gabagaa kusoo qaadanaya sayidka gooni xaaji cali uga soo jawaabayo waxaan calalna oogada ka qabin wax adduunka caaqilo ah oon cidi khilaafaynin wax adduunka caaqilo ah oon cidi khilaafaynin oo caabudka iyo caasiguba wada cisaynayo oon calalna oogada ka qabin waa cajaba sheega. deedna xagooni xaaji cali wuxuu yidhi wax dunida caaqilo ah oon cidi khilaafaynin oo caabudka iyo caasiguba wada cisaynayo caradhoonku waa waxaad kurtiin calalinaysaan. waa cuntada buu yidhi cuntadaa la cunayo weeyaan buu yidhi waxaa maaragtay la wada cisaynaya maryaha hashayne. wuxuu yidhi wax caanteynka ka fudud caaradiiyo baalka wax caanteynka waa shilimaanta qadaadiicda iyo ka fudud caaradiiyo baalka xuubka caaradiiyo baalasha shimbiraha culaysna loogu go-ay oo nafluhu caajis ka ahaaday caynka. dabadeedna wuxuu odhanayaa markuu ka jawaabayo wax caanteynkiiyo ka fudud caaradiiyo baalka oo wax caanteynkiiyo ka fudud caaradiiyo baalka caajis culaysna loogu go-o nafluhu caajis ka ahaaday camcamada jidhka iyo waa dembiga la ysku caasimaye nin cadaab ka baqayaa ma fale camarka qaarkiiyo acuudu bileema eeba laga cabsoonaado. marka waa dembigii buudi oo wax inagu dee qofka gaalka ahay dee dembi weyn buu raxmaan iyo rabbi ka galay culays hadda dee ma dareemayo waaba kaa faraxsan qiyaabaha laakiin waa wax weyn. marka wuxuu leeyahay waa dembiga wax maanta inala fudud laakiin aakhiro cuslaanayati oo rasuulku waa kala calayhi salaatu wasalaam qofka tallaabo dhula qof dee cid ka dulmiya ka qaada 7 dhul intay ka tahay qoorta loo geliyaa. marka culayskeeda dee hadhow yaa sidi kara macnaha. waxaa ka mid ah tusaalayaasha xus bal aan soo qaadano xus suugaanta qaybta xuska ah waa qayb wax dhacay ka waranta
wax la yidhi guyaal hore bahalkeed ismarisaa maqlay gobol islaam oo wadaadkaasa baxay raba gadh intuu samaysto kutub garabka soo sudhay hadba goola loo loog hadba dadabta loo goobadhi iyo lag loogee gallad loogu roonaa hoosna gaadhku kala socay masalaha gaboodka iyo hoos galbeedka soo dhigay galgal iyo xasaradkeen guryihii ku farabaday gelin qura maqnaan waa maasada hadraawiye gol janno waxaad halkan xus waa qof dhintay intii uu noolaa waxyaabihii ku fiicnaa geeriyay xishoodlay xajiyay fogeeyay xaashay aftahanimo xeeldheeraheedii abwaankii xidigin jiray haddii xawda laga jiray iyo xarafkii hoos dhabi waxaa ka mid a xuska balaf waxaan ku haystaa beri inuu waraabuhu dameeraha ka baqi jiray bal dhadhami dhegtayda bixisada ka keento weli waa ka bacsada waa sheeko ka sheekaysa waraabuhu dameeraha ka baqan jiray oo dhagihiisu geesa moodi jiray deedna maalin dambe waraabe dameer ku yidhi waraabe maxaad iga carartaa suri geesahagaasaan ka ordaya war waxaan geesamaha waa dhagabuudha bal dhadhami cantuugadii waraabuhu cantuugayna war wuxuu geesaba maaha waa ka ilaa hadda iryada macnaha cuna waa suugaan xus ah oo dee xus ka idhiya waa xusuus buu kasoo jeedaa waa waxbaa hore dhacay habartay docdeediiyo degmaday ku noolayd daruuruhu ku hooreen dadba wada helmoodood wararac bay tidhi misna talada kuma darin degmaday ku noolayd inuu duud abaar iyo gobol lagu darleefiyo darxumooyin muuqdaan dan yartiyo shaqaaluhu daasad garawa goyn karin cabdiidan waxaa ka mid ah qayb astaan la yidhaahdo oo marka suugaanta la dhiganayo manhajka Somaliland sida ku jirta astaantu waa qaybta lagu soo ururiyay suugaantii gobonimo doonka ahayd gobonimadii iyo maandeeq hasha ku tilmaanta waa gumaysigu hashuu naga dhaceen gurayay raadkeeda guyaal badan hashii kama anoo diiday goobtay istaagtaba hashaan joogay garabkeeda marka waa suugaan xus waxa la yidhaahdaa astaano gabaygii loolan jiray goraya cawle uu tiriyey gabaygani allah u naxariiste timcade marka dowladnimadii iyo gobonimadii iyo maanta ayuu hal u ekeysiinaya waxaa ka mid ah tii qaasim awrkii gulaan iyo hashaan gubadlaha u diiday wax la yidhi galdaa yar cabay habarigeysaa wax la yidhi gujaa lagu lisaa labada goorood qulqaniina waa loogu darayani gaangaxan waxaa ka mid ah suugaantii gobonimo doonka ahayd hayaay baleega hasheena naaxday dhurwaagu haysto dhiigaa ka hawli adduunya hal baan lahaa hashii horor ba iga dilay hadhuu maran baan sita halkaan ku hagaajiyay waa suugaan dowladnimadii iyo xornimadii madax banaanidii baa hal loo ekeysiinayaayoo astaan baa taa la yidhi waxaa jirta qaybta u dambaysa oo la yidhaahdo jees ama digashu jeesku waa suugaan cidibi gaadhay oo lagu diganayo gabaygii waxaa ka mid ahaa la odhan jiray cali dhuux allah u naxariistee sayid maxamed oo dee ay colaad maanse lahaayeen ayuu tirinayay oo uu lahaa waa lagu digtaa ruux hadduu kuu daraan jiray baldaayay wakaa wadaadkiisii dabashadee wax la yidhi darmaan qalay wuxuu duuyo foofsaday darka adari iyo iimay dacal dhaafiyo waa lagu digtaa ruux hadduu kuu darnaan jiray waxaa ka mid ah isla sayidkoo qola leh waraabihii ka giigaan u diray gacan salaameede haddaan garan ku naasiin lahaa goor iyo ayaan isagaa ii gargaaroo dugaagiiga gooniya waa suugaanta wuxuu ku jiraa jeeska ah way badan tahay waxaa ka mid ah heestii amba dhamay qadhaadhkii dhibta la isku eegaa way noo dhexaysay amba dhamay qadhaadhkii waa inaad dhadhamisaa markaa suugaantaasi teenii hore iyo ta dambaba way ku badan tahay de heestii khadradda hayr bay ka mid ahay haddii guluf warma kaaga cararaan walee ciidan kuma taro marka suugaantu way darfa ballaaran tahay qaybtaa la yidhaahdo jeesku suugaanteena waa ku badan yahay daawadayaal intaa waxaynu ku soo xidhaynaa qeexidii suugaanta qaybaha maansada tix iyo tiraab iyo maahmaahda iyo afka maldahan intaynu barnaamijyo kuwan la mid ahoo dambe la bilaabi doono qaybtan intaasaynu ku soo afmeeraynaa intaynu kuwayowgaa kale lagu kulmi doono ama la baahin doonana waxaan idinkaga tegi doonaa assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu